munaasabad loogu dabaaldegay sanad guurada shanaad ee kasoo wareegtay aasaaska shirkadda Caymiska ee Takaaf ayaa lagu qabtay hoteelka Mansuur ee magaalada Hargeysa. Waxa munaasabadaasi kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliland, Culimaawdiin, madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo sidoo kale marti sharaf kale oo munaasabadaasi lagu caasoomay. Ugu horeyntiina waxa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah culimada waaweyn ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland, waxana hadalladoodii ka mid ahaa: waa farxad bay noo tahay inaan kala soo qeyb kala walaalahay mashruuca khayrka badan iskaashiga oo runtii iyagoo ka kulaya tacaawun calaa dowri wa taqwa walaa tacaawun calaa rif wa cudwaan. Bulshada Islaamku waxay macnaha ku samaysaa noloshoodu inay wada jiraan. Shirkadda Takaaful ee ah تأمين معايمس إسلامية أو كدول تأمين ذي عايمس كأدو كلاقي استعماله يعلم هذا مسلمين تو يسوى فقسيه إنه يعني من حارانا ولا لها إنه كيري معمولة يسير ولا يسير وذا وهو ما دغينا dankiisa waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha guud ee shirkadda Takaaful Cumar Xaashi oo ka warbixiya hawlaha kala duwan ee shirkaddu qabato. Dhiirigelinta waxaa ka mid ah dhalinyarta waxbaratay waddanka, khaasatan caafimaadka, dhaqaalaha Islaamka, xisaabaadka, nidaamka kombyuutarka iyo qaybaha kala duwan. Caymisku waa shirkadda keliya inta ay ka shaqeeyaan cid wal ama mihnad waliba. Maxaanu qabannaa? Adeegyadaanu qabanna waxaa ka mid ah adeega caafimaadka. dhakhaatiir badan baanu la shaqaynaa waddanka jooga. Waxaanu la shaqaynaa 130 goobood oo caafimaad oo dalka ku yaalla. Adeega kale bixinna waxaa ka mid ah aadka waddanka uga hirgalay waa gaadiidka, shirkadaha, hay-adaha iyo ashkhaasduba dadka mudanka waddankuna way wada sitaan. Marka waxaan leeyahay markaad gawaarida soo korto waxaa laga eegaa daaqada inuu Takaaful sito, xataa imika taraafigii ayaa la qabsaday oo idhaahda kan caamis buu wadaa kulli liisankiisii inuu sitaa. dankooda waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliland oo dhammaantoodba si isku mid ah u soo dhaweeyay shirkadda caymiska ee Takaaful. Waxaan kaloo jecelahay inaan halkan ummadda Soomaaliland u sheegno in aynu insha allahu samayn doono xeerka caymiska qaranka. Inta ka horeysana madaxweynuhu ku soo saari doono xeer madaxweyne xeerka caymiska. Waxaa kaloo imika aan jecelahay in wax laga qabto xeerka wadamarista insurance qofku wax baraya safinka waxa la yiraahdo wixii soo galay qayb ka mid ah inuu maaragtay khatar soo socoto uu qayb ahaan u dhigo horta taa u baraya. Waxaan leeyahay dhammaanteen intay dhegaysanaysay inta joogtaba aynu ka mid noqonno macmiisha shirkadda Takaaful oo anigu ahay qofka labaad ee Cabdicasiis Soomaale ku xiga. dankiisa waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Xasan oo ka tirsan madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Soomaaliland isagoona sheegay: Ilaahay baa mahadleh aasaaskii shirkad inay joojiyey. Anigii rag badan oo odayaalo oo ama madax dhaqameed ama siyaasiyiin ah awana sanad guuridii shanaad oo lagu jiro intii in ka badan la isugu timid Ilaahay baa mahadleh. ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo aafmeeray guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Soomaaliland Baashe Maxamed Faarax. Isku waxa weeye qodobada ugu fiican ee dal soo koraya dal kasta insurance buu u baahan yahay. Waxa weeye waxa la isweydiiyaa investment-ka lagu sameynayo dalka, dalku insurance ma leeyahay. Marka aad iyo aad waxaan aqbalyeynaa inuu insurance-ku ugu horreeya yahay sidaa laga dhawaajiyeyna wax badan buu ku soo kordhinayaa, wuxuu ka qayb qaadanayaa qabiilku yaraynaya. Xariir Maxamed Kosar, Star TV, Hargeysa.